dhalinyar ahaan waxaan had iyo jeer kaga jirnaa safka hore gargaarfidinta musiibooyinka dabiiciga ah ee soo wajaha bulshadeena. Haddana kuma jirno miiska lagu goynayo talada waddanka. Waxaa si dadban iyo si baraar ahba looga saaray talada. Waxaan aaminsanahay haddii dhalinyarada ay joogaan miisaska go'aannada masiiriga ee dalka lagu gaadhiyo sida golayaasha qaranka, golaha fulinta, golaha garsoorka, waxay qayb ka noqon lahaayeen xalka iyo horumarka bulshada iyo dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxay abuuri lahaayeen fursad waarta oo ay abuuri lahaayeen facaha iyo dhalinyarada iyo jiilalka soo socda. Dhalinyarada Soomaaliland waxay la daalaa dhacayaan qaar ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee soo wajaha dhalinyarada caalamka, sida shaqo la'aan iyo nabaad guurka deegaanka. Haddii aad fursad naba siin lahaa, waxaanu qayb ka noqon lahay samaynta iyo fulinta xalal waara oo ka turjumaya baahiyaha bulshada, gaar ahaan ajandayaasha dhalinyarada reer Soomaaliland. Haddii aan nahay dhalinyaro Soomaaliland, waxaan doonaynaa inaan qayb ka ahaano kuwa gaadhaya go'aamada saameynaya mustaqbalkayga iyo mustaqbalka dhalinyarada. Waxaan rumaysannahay oo aan aaminsanahay inaan bulshadayda ugu adeegi karo sida ugu fiican, si ka wanaagsan sida hadda wax u socdaa. Haddii aad aaminsan tahay in dhalinyaradu ay mustaqbal wanaagsan u horseedi karaan bulshada reer Soomaaliland, fadlan nagu soo biir oo isticmaal hashtagga #waamarkeenidhalinyaro. Hashtag #waamarkeenidhalinyaro.